قلب كان دسمها أو سقو جراشة من دو أولاح بره اللو أديك سدو دسمها يبلوكيتي أيا وحا اسكسو أرور شيء مامول كدقمدا وابري اي مقالة مقدشة أو كاشانا يا شعب كدقمدا سكونول وحانا قلب كاسي أو لوغو تلقالي إن لوغو قيب قاطو دسمها اسكا وحاو قبساء اي كسو عدا حارونتا مامول كقوبل كبنادر اي فيشا قبيرنو قدوميها دقمدا وابري اي مقالة مقدشة أحمد مومن محمد أو ريجيي ديغدا سي أيا فافاهين كبحيي قابكا أي أسو أروريين إسو قونا لنا عكلا شاقي إن أي أقر شاسان تهي إن ديغا إنتاسي كبادن أي كينان ديغمدا وابري مامل كيدا أو إسيسو أبابولي أو مشاراتكي وقاتي إن تو إسكسو جاري إن ألابا نوماتو غوتالا قلني إن دسمها أي هنتي وحوين يكسو كرديسين إن ماانتي نو سورتكشين إن كينو رنتي ألاب تاسو كاكوبان لحنان كيش أو شمينتا iyo bulukeeti 500 haba iyo sidoo kale tabiraha shubka oo asagana ah 12 in kintal in runtii ma aha alaabtan oo kaliya mid aanu ugu talagalnay fiisha gobernay inaan kaga qayb qaadano waxaan jecelnahay halaan waa in yar oo kaliya oo maamulka degmada uu iska soo aruriyo haday aan lahayd maamulka sare ee council-ka gudahan waaxyaha iyo ururka haweenka aanu iska soo arurinay waaye laakiin runtii farikama qodno waxyaaba aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano dhismaha sida uu gudoomiyaha gobolka Banaadir hore u ballan qaaday inaan guud ahaan dhismooyinkii gobolku u lahaa inaan ka qayb qaadano dhismihiisa inaan bulshada reewa bari mar walba ay ka qayb qaadato dhismaha ka socda fiisha gobernaa iyo meelaha kale ee dib loo dhisaayo waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan mar walba diyaar u nahay xitaa aanu diyaar u nahay inaan maalin aanu soo kicino bulshada reewa bariyo idil ay halkan iska wax u qabso ay wax kaga dhisan afiyeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo isagana goobtaasi ka hadlay ayaa maamulka degmada Waabari iyo shacabkeedaba ugu mahadceliyay deeqdaasi ay soo gaarsiyeen xarunta maamulka gobolka Banaadir isagoona ugu baaqay maamulada kale ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan in ay ku daysadaan walaalahooda degmada Waabari waxa xaqiiqo ah haddii intaas oo kale Waabari maanta ay keentay 17 degmo walba ay keento in kambeerigaani oo dhismahani u dhamaaday dalkaaga dhiso aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kelmaddii uu lahaa halabuurkeeda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mawlana Xasan Maxamed Xuseen Mungaab madaxweynaha qaranka Xasan Sheekhna uu noogu dhawaaqay maanta laba bilood laga joogo taqriiban laba bilood saan u malaynayo waqtigii oo madaxweynuhu noo dhagax dhigay meeshaan dalkaaga dhiso madaxweynuhu sida uga dhawaajiyay mar haddii la bilaabo oo maanta la dhagax dhigo yiri berri markii dhismuhu ku bilaawdo qalabayntii dadka ku yaboohi doona meeshii ay maraysaa waa mahadsantihiina in leenahay degmada Waabari maamulkeeda consul-keeda dadweynaheeda maamulka ururka haweenka kulli waxaan kala intaas ku dareynaa 16 kale degmo haddii fiirsada hadii Ilaahay yiraahdo fiisha gobierno oo degmada Waabari maanta ay shamiito iyo bir iyo bulukeeti ugu deeqday balan kalena ay sii qaadeen waliba marka yaan la idinka soo hormarin waa mahadsantihiin xarunta maamulka gobolka Banaadir ee fiisha gobierno ayaa muddo 2 bil ka hor waxa dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo xarunta hadda dhismaheedu ay mareyso meel dhexe Maxamed Yuusuf Soomaal National TV fiisha gobierno magaalada Muqdisho